waxaan rabaa dadka soomaaliyeed inaan u sheego dhowaan waxaan safar ku tagayaa aniga iyo wafdigan hoggaaminayo magaalada Addis Ababa xarunta midowga Afrika. Arrinta oo waayahan dambe ay Itoobiya ku dhaqaaqaysayna waa weli mowqifkeeda meeshuu naga taagan yahay, waana mowqif oo ay adag tahay si aan uga tanasulnaano aanay u muuqanin. وهي بسم الله الرحمن الرحيم وبنستعين على مردي ودين وصلاه على سيدنا محمد عليه الصلاه والسلام اجمعين. هذه يا دوحان وفرح صلاه ما انت مدحينها جمهوريه فضل عليك سؤال يا مدرح الشيخ دكتور كوينو نصوب وغلي وبوغ سشر رسمية او كويمي عاصمتكم الرجال كي جبل لان مدرح مدحينا كسوده ومرضات وهذاك اسمعيه وأنا أدعو فرح سنة هاي بوغا شلاس وحمبار سنين أجنديال آد مهيم وح ويوه الرئيسو لما يستيرك اللي دقالك على الشباب يتلابوين كي دولة نبدا مدحوين أحد الشيخ مدد يحاد الدمي وحلك هاي وكشقين يحان نغطو دقالك على الشباب كحان نغطو لما يستيرك الدستور كحان نغطو قولي اللي يقاري دين عفسك حان نغطو أنا قوتين تهوب كلقاضي وربحين تهدو لغسيني هانو قطوة كوبيريتان كبلشادة باري أفريكا ونوغا مهد عينينا يو دلال كان ديراتك يمد حيروه وكاقه استعارين تاس يهلاهي سيدي وقوليه يحدد سيدي عن وجهك اللباد بلد غالانك أرقق الحسادة شباب عنو قادنا يدو ديغان كران شوينه ويهي ماذا حمسكو ميشو ويهلو iyadoo inay weliba dhibaatoanka ciidamada atamis iyo isu soo banaanshaha Soomaalida iyo shabaabka oo aan oran karo madaxweynuhu wuxuu ka geystay culays iyo dadaal aad u badan in arrintaas ayna noqonin mid la tabay noqoto mid talaabooyin hore lagu soo qaado. Midan madaxweyne dadka reer Jubbaland waxay sugayaan maska madaxiisa in la dilo oo ay u shaasi aad u ballan qaadeen ama hadda uga warbixinayna warbixinta inaan arrintaas la dedejiyo kana shaqeyno annaguna diyaar baan u nahay shacab iyo maamul iyo ciidan intaba. Waxaa hooyada Soomaaliyeed cadowga ay leedahay waa midkaas u diida nolosha inay noolaato. Fataalaha meeshan ka dhacay buundooyin baa baabaay, dad baa barakacay, beerihii baa waayey. Maanta magaalada aad arkayso babay in laga yar xataa way adag tahay khudaarta qaarna, sababtoo ah waxaa tirtirma dhul beereedka. waxay sugeysaa waa dadkaas in laga qaado si dadku ay beerahoodiina ugu noqdaan waxna looga bedelo soo dhoobida bismillah alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wa aad iyo aad u mahadsan yahay madaxweyne axmed madoobe. Waa run shalay ayaa nimiday magaalada Kismaayo inta madaxweynuhu sheegaan u nimiday oo ah inaan dabcan dowladda Jubbaland xaaladda dalka iyo meesha ay waxmarayaan siyaasadda guud ee qaran inaan maxaan ku iraahdaa ay ka brief karayno iyo inaan mustaqbalka itijaaha loo socdo iyo sida loo dhaqaaqayana aan taladeeda iyo warbixinteeda aan la wadaagno. Madaxweynuhu sidoo sheegay aad baan maxaawaay shalay iyo xalay iyo saaka intaba aan shirar waaweyn oo muhiima u galay amuurahaas iyo in uu la mid ahaa ayaana ka hadalnay. Waxaa mudda maanta maalin walba waxbaa hortabinta lehe maanta baahiyaha in laga shaqeeyo hortabinta leh ayaan aad iyo aad uga hadalnay, waana aad iyo aad ayaan meel isula dhignay sida dalkan uu hore uu soco lahaa, hadday tahay dib u xoreyntiisa, hadday tahay dowlad dhisidiisa, hadday tahay khataraha kusoo foolla iyo sida looga hortegi karo ama laisaga caabi karo intaba. Madaxweynuhu waa mahadsan yahay isaga iyo madaxweyne ku-xigeenada iyo gudoonka baarlamaanka iyo dhammaan muxuu ahaa golihiisa xukuumadda intaba waa isla aragnay, waana wada hadalnay aad iyo aad. Dalka Soomaaliya meel dheer ayuu ka yimiday, meel buu marayaa, meel kale wuu u socdaa, rajadiisuna aad iyo aad ayay u fiican tahay. Sida madaxweynuhu tilmaamay, Jubbaland waa meesha maska madaxiisa uu yaallo waaye oo in shaqo badan aad iyo aad u adag laga qabto u baahan. Insha allah hawlahaas haddana way socdaan. Maxaa xoreynta deegaano badan oo Jubbaland ayaa la xoreeyey kuwa kale ha ku socdo. Fatahadii ayaan dhaweeytaa xakis badan ayaa keenay oo culaysyo badan iyo wadooyinkii iyo buundooyinkii. Dhulkaan sidaad ogtiin waa dhul aad iyo aad
barwaaqo ah webiyadu iyo biyo mareenadu iyo biyo degeenadu intaba ay ku badan yihiin. marka insha allah waa laga soo kabanayaa dowladda federaalkana dowladda jubbaland way garab istaagaysaa sidii looga soo kaba lahaa dhibaatooyinkaas ay geysay si dadkiina noloshooda ay dib uu sucaadi ugu soo noqoto la dagaalanka argagixisadana khawaarijtana uu aad iyo aad ugu sii fududaado haddii aan la yiraahdo. waan kala qayb qaadanaynaa reer jubbaland. intaas kadib waxaan rabaa dadka soomaaliyeed inaan u sheego dhowaan waxaan safar ku tegayaa aniga iyo wafdi aan hogaaminayo magaalada Addis Ababa, xarunta midowda Afrika. meeshaa saddex shir oo aad iyo aad muhiim u ah ayaa ka jira. shirkii shir madaxeedkii ururka midowda Afrika waa ka jira oo isugu imaanayaan madaxdii. waxaa kaloo halkaas ka jiro shir igad ah oo dhinac yaalo oo site one meeting ana waa ka jira oo Addis Ababa haddii aad yiraahdo madaxda igad ay gooni ugu shiri doonto. sidoo kale shir waxaa ka jira isagana East Africa Community, suuqa dhaqaalaha ee bariga Afrika oo iyadana maxaa waa madaxdeedii ay gooni u shireyso. marka shirarkaasoo dhan muhiim ayay Soomaaliya u yihiin. waxaan u tegaynaana waa shirarkaas inaan ka qayb galno iyo dabcan fariinteenna iyo messagekeenna aan wadno inaan gudbino oo ah dalka Soomaaliya dal goba oo xor ah oo maxaa ku yiraahdaa dowlad leh waaye lamana fargelgeli karo lamana waxayn karo arinta oo waayahan dambe ay Itoobiya ku dhaqaaqaysayna waa weli mowqifkeeda meeshuu naga taagan yahay. waana mowqif oo ay adag tahay si aan uga tanisulaana aanay u muuqanin dalkeennu in layska soo tadafuro oo meela laga soo galgalo oo qaar laga goosto. waxaas waa riyo aanan soconaynin horar waa u sheegnay. haddana mowqifkeenu mar walba waa meeshaas. fariintaas ayaan caalamka meel kastoo joogan aan la wadaagayna horar ula wadaagnay. laakiin shirarkaas oo Soomaaliya ay xubin ka tahay waajibna ay ku tahay inay ka qayb gasho ayaan ka qayb galaynaa. guulo iyo muxuu ahaa diblomaasiyad xoogna ayaan ka rajaynaynaa. guud ahaan dalka Soomaaliya waa dee dal muddo dheer dhibaato iyo duruufo adag kusoo jiray oo hal subax wixii laga baxlaa arkamaa. laakiin meel fiican ayuu u socdaa. dowladda federaalka shaqadeeda waa fiican tahay. dowlad goboleedyadu shaqadooda aad iyo aad ayay u fiican tahay. cilaaqaadka dowlad gobol labada heer dowladeed ee dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka dhexeena aad u wanaagsan yahay. wada shaqayntu waa wanaagsan tahay. insha allahu tacaala maadaama intaas aan haysanahay waxa aan rabnay iyo hadafka aan rabnana si dhib yar ayaan u gaarayna haddii aan la yiraa. aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما أنت فرحت وين أي إيتا يعني اللي سدي ده أنا كسر قيب قلو حفلة ده وين قيمها بدن تلمام يسع علاقات ك دولة أمريكا ك دولة الصومالية ودحية هي هلك أو سي مرايو رونتي كلمة دولة أمريكا ك أيك جيستين جودهان دي بودسك دولة دولة الصومالية يجارهان أريمها أمنيجا iyo dhismaha ciidanka commandoska ee danab waxa waaye arrin aad iyo aad muhiim u ah horumarka Soomaaliya ay ku tallaabsanaysana qeyb weyn ka ah. waxaan rabaa inaan halkan magaca ummadda Soomaaliyeed ugu mahad celiyo dowladda Maraykanka kaalmadaas joogtada ah ee Soomaaliya guud ahaan ay la garab taagan yihiin iyo si gaar ah midda hadda ay u muujeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inay la garab taagan yihiin shan xero oo waaweyn oo casri ah in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed loo dhiso. shantaas xero oo runtii wax badan kusoo kordhin doonta maxaa jiritaanka iyo xoogaysiga iyo tabarta ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. qarash aad iyo aad u badanna uu ku baxayo waa ka mahad celinaynaa. waana astaan ka mid a astaamaha ee cilaaqaadka Soomaaliya iyo dowladda Maraykanka ee maalin maalinta ka dambeysii kordhayo. arrinkaas waa arrin ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ka mahad celinayso oo ay ugana mahad celinayso dowladda Maraykanka.